money? How are you? Magkano? Could you please give me a soap? Magkano yun? Soap? Ben Fermi. Detergent. Can't you hear? Hello. Sorry, may I help you? Oh, how are you? Fine. You speak English? Yeah. That's good. I've been trying to let him know that I want a soap, but I don't know why he can't understand me. Okay. And well, I also need budonia. Hey, budonia. Good. This one. Hey, it's how much? Why, sir? What? Tomanku. It's $1.10,000. Oh, really? Yeah. Okay, no problem. waxaan doonayaa inaan isqoro college-ka oo aan ugu hadlo ingiriiska sida saaxiibkay oo kale. Marka diyaar baan inaan hadda isqoro. Waa ku qoraa marka? Haa. Waa lagu soo dhawaaway qalab education and teaching center waxaan caalamiya oo ka duwan gashan wasaaradda jumuiyadda Soomaaliland. Waxaa jira koorsooyin lagu baranayo luqadda Ingiriisiga iyadoo mid ka mid ah lagu barayo dhammaan macallimiinta kaalinka laba macallimiinta jaamacadda waxaa adeegsanaysaa hab casriya iyo manhaj caalamiya koorsooyinka waa functional English course, applied spoken English course, business English course, academic writing, TOEFL preparation, IELTS preparation iyo SAT English preparation koorsooyinkaasaan bixinaa keeba doon saa sax waxaan leeyahay kooraska functional Englishka ee doonaysaa صح ايوه انا واحد سنه صار فون كابل كوي قال ما نسيت لا ماي If you truly want to learn and you want to really achieve anything meaningful in language, there's no other place that you can go except Kolam Educational Technical Center.